ma ahan wax khilaafkiisa loo dulqaadan kara malaha waxaan rabaa kulankeena maanta halkaan iskugu imaanay wuxuu kusaabsan yahay kulun baryahan socday ayaan rabnaa halkaan inaan maanta kusoo gabagabeyno kulunkeena maantana wuxuu kusaabsan yahay laba qeybood qeybta koowaad waxawaaye markii dhacday tacsidii allaha u naxariistay shee csmaan maxamed she cusmaan jawaare ayaan waaa qasab noqotay in tacsiyda kadib reerka ay kulmaan waxaan isku imaanay guriga jaaarean fadhiisanay kulan reerka oo dhan siyaasiyiinteedii علماء الدين كذي وحجرت كذي وحاج جرتي بريهم بالسعودية سألو سعطان خلاف بيش الأحد ذي يالي خلاف قاسي تام حرم إن باش ويا فريستي خلاف كاسي إنه وحسك ويدي فريستي خلاف كنا وقاي حل سي كدي بنو الله تشي الله قدوميها قدوميها بارلمان كصوماليا شاهد محمد نور شاهد مذوب وحن لو ذاقني أرنتي أنا كصاب سن خلاف كي إن بدم بسوجري أو حاجة دخن كسوجري إن حلني سيدوك الله نوحان لقولني madaxweynaha jamhuurida federaalk soomaaliya mudane xashi sheekh maxamuud sidoo asigana a waxaan ka la wadaagnay in kulankeynii oo ahaa beryahanba socday si reerka isku cafiyo reerka dhaqankii ka dhexeeyey oo khilaafka ahaa inaan isku cafino oo reerka odayga ugu weynaa oo dhaqanka ahna u ahaado sheekh mustafa cali sheekh maxamed madaxweynihiina runta waa nala qaatay aadoona usoo dhaweeyey kadibna kadibna latashi waxaan u aadnay wasaaradda arrimaha gudaha

markiis horena ay doorteen inta badan bulshada eelay inuu ahaado malaak sheekh mustaf sheekh cali maxamed intas kadib waxaan rabaa inaan halkan ugu sheego bulshawoynta eelay meel walba ay joogaan saddex gambar iyo masheekhdooda dalka dibadiisa iyo tuulooyinkiisa iyo dalka dibadiisaba inta ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego sheekh mustaf cali sheekh maxamed maanta wuxuu yahay malaaqii laisku waafaqay khilaafka yarka ah waxaan ka mid aha aniga dadka khilaafka ku jiray malq khilaafsanaa hadana markaan arkay dadka badankoodii meesha ay u badanyihiin sa noqotay maslaa noqotay in lasku raaco aayadii qur-aanka ayaan anigaan qaatay wactasimuu bixamlilaahi jamica wala taaau waxaan isla qaadanay odayga man ahaado kulankan intuu socdayna waxaan rabaa inaa halkan ka qiro aan sheego beesha siyaasiyiin kale leedahay waxaa noogu jirta siyaasiyiinta beesha eli wasiir elyas oo ninkii la yiraahdo asori waxaa ka mid ah beesha aan kulanka xaadir ahayn xildhibaan fozir maxamed sheekh wasiirna ah iyadana waxaan kula hadlay qalfka telefoonka waxayna iga wakiilatay ina aniga hooshe aan wado adaa wakiilgah ay tiri sidoo kale waxaanala joogay kulanka bilaawgiisii wasiirkii

intaas waa ahayd irkigaebtaeybta kowaad waaa rabaa sirkigae ina alo waaan rabaa taarida taarikhta cud nafsaha ee carabt dhad taarisoo nooneso waaan rabaa inaan waxyar iftiimiyo beesa eelay malaaqeedii hore allah unaariista w dhintay wuuu dhintay waktigii coronaviriska usuf cabdildhahaye malaq wu dhintay laba kunlabaatan i koodii markuu dhintay beesa waay malaq la-aan ahayd muddo ku dhow labo sano malaq la-aan aya ahayd malaaki marka waxaa kasab noqotay beesha inay isku imaato malaasubsato beesha inta badan waa isku imaatay malaaqa suubsatay malaaki marka la suubiyey oo la caleema saare la doortay beesha inteeda badan i qaar siyaasiyiin ah doorteen aniga siyaasiyiin aan ka mid ah waxaa laii wacay oo baydhaba igu wacay madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftgareen

maradka markii la doorto kadib madaxweyneha ayaa waxaan isku aragnay laba kun labaatan i saddexdii cimiradii ayaa madaxweyneha waxaan isku aragnay meeshai la yiraahdo hotel menb oo ku yaala jiddo laba kun labaatan i saddexd aheyd madaxweyneha wuxuu ka yimid oo soo gutay acmaasha cimirada ramadaan e ahayd hotelka ayaan ugu tagna ziyaaro aniga waxaa ayla socday markaas oo hadda nool oo la weydin karaa wasiirkiisa hadda xanaanada xoolaha sandheermad iftiina lahaa ayaa ila socday asigana waaa la jooga markaatgsoo boeyn ildhibaan aadan maamed nuur aadan r iyo ilhibaan amed mashruu meelasla adenay markaaslaadekabadaniga y wasiirkiisahadda aaanada oodhemat latgareen madaweyneha koonfur galbeedlaftgareen ayaa waaasoodeg meel oossoodeay iaaska warad markaaiska waraadnay madaxweynea wu yii imrada intaan joogay maka ayaa waaa isaragnay wasiir elyas ali aan oo markaas ahaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha asiga iyo madaxweynihii hore ee dowlada kumeergaarka ee sheekh shariif sheekh axmed ayaa i imaadeen isoo salaameen aniga elyasna waa heshiinay waxaana ku heshiinay arintii khilaafkii malakyada malak mustaph cali sheekh maxamed iyo malaki galegadaal aan ka doorna asig dhaa malan kala la subina mala amed xaramey arintaas inaan dhammeyno sheekh mustafna aan ka dhigno malaki guud oo beesha eelay malak arameyna aan ka dhigno malaki oo oo beesha geedafada ah hoos aan u soo dejino saas ayaan ku heshiinay waa is la qaadanina xataa wuxuu igu daray wuxuu yidhi els waa weydiiyey warniyeso adiga maakarata mala iyo waaandawren maakart aniga malaq wa mai qoraayo malaq xildhibaan maiisoo qoraayo malaqna hool muudirsanaaye maxakartaa malaqa iroo dhahay wasiirkiis waa la weydiin karaa madaxweynahana wa maqlayaa warkeygii haddee beentaagsaa raba i oo arintaas beeniyo

oo balantii oo madaxweynaha iga qaaday oo ku saabsaneed inuu isku keenayo heshiisiinayo malaak guud iyo malaaki beesha geedfa labadaba hadda y laba qeybood ay kale ahaayeen khilaaf udhexjaade inuu dhammayna arkay waxaan ku arkay social media asagoo lasa la taagan oo duceysanayo malaaki sheekh mustafa hada dhinaciga fadhiyo oo arintiis aan dhammaynay iyo wasiir ilyas iyagoo isla taagan iyo odayaash kale iyo dhaqan kale oo khilaafka taagnaa iyagoo isla taagan social media ku arkay arrin aada ugu farxa ahayd markaasaa facebook wax kale aan qaban kari mal waa dheeraa haddaa xamar joogi lahaa imradaan jiray haddaaamar joogi lahaa waabatag laa waa ka qaybgal lahaa kulankaas waan ku faray social media dareenkii kumuujiyey waaan soo qoray wasau keyr taasoo ah in la heshiiyo wax ka fiican ma leh arinta iyadoo meeshaas mareyso ayaa ogaa oo arinta sas ugu fiican tahay hoosan saas u socoto ilaahay subaana watacaala wuuu qadiray moodkii dhimashadii maxamed sheekh cusmaan jawaare gudoomiyihi hor baarlamaanka aaayaa mmoodkiisa imaaday waxaa fursad isku helay khilaafkii dadka ka dhexeeye siyaasiyiinta ahaa inta kalena inta joogta wakiseen hoosa unbaan dhamenay hoos inaadhameyno aan fadhiisno oo aan meel saarno maadaama aan wasiirkii arimaha gudaha ahaa beeshana aamaanta aniga aan joogo odayg adoo dhintay gabarad jirto oo walaashee ah oo wasiir fosiyo maxamed sheekh iyadana ma joogin anay i wakiilatay hooshan inaan <imitation> iska dhammeeyo ayaan go-aankeeda gaaray انتان كلامه ان بروسس هناك اكسو شكي إلا من احوين إلا اقدوين او ليدر شكي اوين ديجي ابتر من وزيرك ان كلاسو تشتئيدو مالف عمر يسو دوكمنتي قل وحان أركنا قعنتي او او عبد العزيز حسن محمد رفض كرين ماذا حوينها كوفر قبيد او ولن او او تلفون او او ليه ملاخي رسمي هاي ma ahan sheeh musta mal rasin ma aha aa arkeena madaxweynaha arintaas kuma ficneen madaxweynaha wasiirkiisa anaa wasiir u ah dowlada federaalk somalia e ka dhashay madawena bee ariin eea anaa wasiir a wasaaradda arimaha gudaha anaa joogo aniga waa adwkhilaa abo inaniga seego arinti asiga o soo biaabao maror kilaagooeeamar dame daatlin aliy ku gaaa goahoosigasoo bilaababaadhamaystira marka madaxweyne waaakuleeyahay ninka walaalka ah anaga wa halkaa naga halsiinay oo anaga hadaan hoos kusoo marina oo midan kusoo qornay oo rin kusoo qornay oo warkeena qaadan weyse waxaa qasab noqotay inaan kusoo marsiino mediaha inaan dardaaran kusoo marsiin inasiixa madaxweyneo waxaa la yihi walaalka xadiis nebi waaa jiray unsuraaa aaliman oo madluuman walaalkaa hadduu gardaran yaha heli hadii laga gardaranyaha heyli asaabtu waay dhiaahdeen yaa rasuululah walaalkay laga gardaran yahay waa u helinaynaa waa garane walaalkee oo gardaran se ugu helinaa gacantiisa qabo walaalkaa joog dhah cabdicasiisow dadka kula jooga oo wasiirada koonfur galbeed ku ah oo xildhibaanada konfur galbeed ku ah hadday dana qaarka leeyihiin qaar iga ka mid ah qaar kalena ay kaa cabsanayaan haddii odayaashii dhaqankay qabiilka aad ka dhalatay waxgarkooda culimmadooda iyo dadweynahoodii iyo dhalinyaradoodii ay qaarna kaa cabsanayaan qaarna adduun iyo daneysi gaar ay rabaan

adoo wasiir ah adoo xildhibaan ah baa malaaqi beesha eela gacantaada kusoo qortali beesha xariin oo adiga adeerka ahaa alla naariisto asano cumro adigaa gacantaada kusoo qortay awooda dowlada sytemk ku dhe jirta mala markaa soo qortay adiga beesha matalay inuu xildhibaan ku qoro oo markaas mal aidbrmarkaa keentay cabdicasiis

oo khilaafka xalintiisakug raaca oo walaalo hadana ilaa markaa dhame weli a dood qabto mar labaad khilaafka nagu soo celinayso cabdicasiiso malaaqi beesha aline malaq beesha xariin dad qaraabo l s wakti dhinteen ahayeen labadu waxay dhinteen cronrs akuna mal bee arwaaaamralaariist beea waasf abdi laba wati dhinteen ilaaha wuxuu qadari labadooda hadanais wakti inla doorto أو ملاك شيخ مصطفى مركل الدورنا يا بيش حرين ملاك الله دورته أو حسن عمره بدلي ملاك حرين ما خلاف كيس كل حجره ميل إسكوه ملاك حرين ما خلاف لو شقينا ما أركتين مجرد خلاف كي, ميل ميل خلاف كي, خلاف كي, بيش خلاف كي أو بيش حق أولادها بيش خلاف كي بشر ان لكن حق مولي بيلاه كان خلاف

الله هو حسب برو أوحى إيه ملاق من الله يوحى حسب قادي ملاق ما ملاق إلهك عبس وحاس عن ما حكم إله به قل الله مالك الملك تؤتي ملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتدل من تشاء بيتك الخير إنك على كل شيء قدير ما يحوينه آمين حكم الشلي أضوب بنانك جوجس كسر على هالشيء maantana waa weyni kartaa shalay adoo waxbaaa xukun heshay adoo wax ah labla ukunweysa labakun toan adoo socda ukun heshay maanta waaa tahay madaweynhii koonfur galbeed ilaa kusiiye ilakaa dhig bena waaweyni kartaa waa heli kartaa adoohadulookartauadowsioobi karta ado uduloobikarta ukaila a wabagaantis ku jiraan inaa aaminta lagaa raba madaweyne ugu dambee waaa rabaainaa kusoo gebgabeeyo madaxweynow dhaqanka soomaaliyeed ama dhaqanka koonfur galbeed ama dhaqanka qabiil walba hadee tahay soomaaliya maanta wax isku haayo oo isku ilaaliyo oo isisku qaraabaystaan oo meydka iskula dugtaan oo qaraanka iskula baxsadaan waa waa qabiilka a qabiilka khilaafka dhediis ah ka ilaali beri siyaasada anig ad siyasadaa iskuaheen maanta waa isku kilaafsannaha beri siyaasada waa ka heshi karnaa laakiin dhaqanka ma ahan wa khilaafkiisa loo dul qaadan kara malaa dhaqanka khilaafkiisa in laga ilaaliya ayaa soomaalina heshiis ku tahay koنfur galbeedna heshiis ku taha qabiil ban heshiis ku tahay madaxweyne dhaqanka haku ciyaarin hadaad diidid talada in aan kusiina ad didanne madaxweyne waxaaresubi hada biالlahi twفiiq